waxa la helaya hadiyada badan macaamil kasta oo shuruudihii buuxiyay oo waxa weeye ku shubashadii sameeyay koo macaamil oo ahaa shirkadda Somtel oo kaarkeeda isticmaalayay sameeyay ku shubasho asbuucii la dhiriya kuma jirin baahidiisa uu ku qabsanayo qofku haduu hadal u baahnaan asaga ku hadlay haduu internet isticmaalana asaga ku isticmaalay sida isticmaalka uu sameeyay kaliya oo macaamil u noqday shirkadda baa caa wuxuu ka mid noqonaya inuu u tartamo boqolka qof ee abaalmarinta helaya inuu u tartamo asbuucii koowaad oo caawa aan joogno degmada Qardho gobolka Karkaar waxaan u garanay inaannu ku daafurno caawa barnaamijka gobolka Karkaar ee degmada Qardho oo noqonaysa asbuucii koowaad iyo magaalada koowaad lagu qabto intaa waxa dheer anagoo heli karnay inaannu meelo gaar ah ama xarumaha iyaga ha ahaato ama hoteelo ha ahaato ama ha ahaato meel gaar ah inaannu u doornay barnaamijkan caawa ah inaan ku qabanno meel public ah garoon kubadeed albaabkiisu furan yahay qof walba soo gelayo aan jirin in lagu galo waxa weeye invitation ama maaragtay wax gaara qof walba u furan inuu si daahfuran noola arko boqolka macmiil ee guuleysanaya intaa kaliya uga maana harin waxaanu casuunay madaxdii dawladda oo iyagu noqon doona caawa iyagu kuwa soo saari doona boqolka macmiil anagu ma garanayno iyagu ma garanayaan dadku inay halkan nala joogay si public ah u arkaya iyo qolada daawanaysa cidna garamayso boqolka qof ilaahay subxaana tacaala kaliya garanaya laakiin si aanu anaga Somtel ahaan aanu bannaanka uga joogno caawa waxaa boqolka qof soo saari doona madaxda dawladda inay nala joogto aan ku martiqaadnay oo dad u dhexeeya iyagaa soo saari doona oo maaragtay gacantooda ku saari doona sidaas wuxuu ku noqonayaa barnaamij daahfuran oo waxa weeye asbuuca dambena sidaasi la mid ah meel public aan ku qaban doona hadduu alleydno dad maaragtay mas-uuliyiina oo dawladda iyo ama dhaqan ha ahaado ama dawladda ha ahaado ama dadka maaragtay elderska ah oo ilidka ah inaanu u doorno inay noo noqdaan iyagu dadka doorayo dadka guuleysanaya culimo mas-uuliyiin dawlad nabadoono isimo dadkaas ayaa noqon doona asbuuc walba dadka soo saari doona dadka guuleysanaya caawa magaalada Qardho ayaa martigelin doonta barnaamijkan oo aanu si public ugu qabannay waxaan rajayn doonaa insha allahu tacaala boqol macmiil oo kan mid a macaamiisha Somtel inay caawa guuleystaan waxaa insha allahu socon doona barnaamijkan muddo wuxuu socon doonaa aan ugu talagalnay dhowr asbuuca macaamiisha caawa guuleysata waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay nasiibkooda ay ku heli doonaan waxaa kaloo yana furan asbuuca dambe usuna beri bilaaban doona insha allah haddii aan asbuucan aadan guuleysan oo boqolka qof ka mid noqon weli waxaa haystaa inaad asbuucyada soo socda aad guuleysan doontid hadiyadaha la heli doona caawa waxaa ka mid ah mobile rasaalad tv dahab iyo hadiyado kaloo qaaliya dhammaan caawa halkana ku arki doontaan hortiina oo ay soo saari doonaan madaxda dawladdu waxaan u rabnaa inuu barnaamijkan si daahfuran transparent noqdo madaxdu markhanti ka noqoto nooga markhanti kaca inaanu barnaamijkaas si daahfuran iyagu gacantooda ku saareen shicib weynaha reer Qardho markhanti ka noqdaan oo sida albaabkaasi u furan yahay qof walba u arki karo noola aragtaan asbuucyada saas oon saas u kalaanu si public ah insha allahu tacaala rajaynaynaa aan ku qaban doono macaamiishayda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin annaguna waxaa idin ballanqaadaynaa mar walba inaanu idii abaalgudi doono insha allah maadaama macmiil noo noqoteen asalaamu calaykum.